bilowday waxba kama sheegi karin fiican uu xun yahay ma dhihi karin hadda laakiin hadda in meesha aan ku jiray way iska fiicnaan wax dhibaato ma arkeynin laakiin waxaan ka helaa station 1 maartay mana shee ilaalinay hadda maarta qura si fiican inay u fiiriyaan oo fiicnaan ay heedo ma aragtay la ogaado sida wax u socdo